Okay, asxaabta videoga intaana bilaabin wax yar ayaa ka dhex galo sababtoo ah yaani arintan waxa dhacday Arbacadii Atlanta Georgia ayaa ku socday I-20ga I-285ka ayaa ka dagay oo I-20ga ayaan qabsaday waxaan u dhaxmaray Atlanta waxaan u socday Alabama. Marka arintan sida arkaysay ninkan break check ayuu ii sameeyay. Horta mar walba markii aad tahay taraagle oo taraag aad wadaysid, wadadaas ayaa saaran tahay waqti aad iyo aad u fara badan ayaa wadada saaran tahay, driving ku jirtaa saacada aad u fara badan ayaa wadada saaran tahay. Marka muhiim zaa'id waaye in aad foojignaantaada yacni aad iyo aad attentionkaaga u joogo oo wadadaas aad si fiican aad ula socotid, miraayadahaaga aad u fiirisid, aad la socotid waxyaabaha agtaada ka dhacayo. Marka haddii oo attentionkayga oo joogi lahayn, ninkan waa ujeedaan pickup truck wato aad aragteen waa ku dhici lahay. Sababto ah hadda iguma horeyso pickup truck-gan wax badan ayuu isoo daba joogay oo I-285ka ayuu wax adiga ugu yaraan 15 daqiiqo ayuu idaba socday. Janis sida aniga ku fikiray wuxuu igu raadinayay sababtoo aniga ku socdo 70 to 65 miles per hour. Hadduu siduu hadda sameeyey ugu sameyn lahaay, waxaa laga yaabaa maanta in asaga oo ama xaalad degdeg oo halis uu geli lahaay ama oo meesha ku dhima lahaay, sababtoo ay taraagi sidaa wada ognahaybo hadduu bariga xoog u qabto jackknife ayuu sameynaa. Haddii arintaanoo kale dhacdo yacni aad iyo aad ayay uga adag tahay adoo speed ku socota sidaa iskaga badbaadisid amal haddii laynka u beddela isdhaadidoo kale gaariyaal kalena ku jiraan. Marka haddii oosaan sameyn lahaa anoo speed ku socdo, wuxuu asaga is yiri in waxaa laga yaabaa isbitaal lagu qaado ama ku dhimatid ama ku jajabtid. Marka sidaa u fikiray wuxuu igu raadiyey Janis anoo tartiib u socdo. I-285ka oo igala soo qabsaday Atlanta, haddana sidaa arkayseen I-20ga meesha laga qabsanayo ayuu markaa 45 to 30 miles per hour ku socday oo tartiib break check uu igu sameeyey. Wuxuu rabay in oo gadaal aad tartiib uga dhaco si uu insurancegay u claim gareeyo, sababtoo ah yacni wax kale oo meesha yaalaba ma lahan. Sababta oo break check igu sameeyey maxay tahay, yacni taraagan weyn aa wadada la saaranta oo iska wadoosid, dad ayaa ku fikirooyo sida insurancegooda lacag uga cun lahayn. Haddii aa ku dhacdid oo aa wax video ama wax cadeyna aada haysan, yacni asaga ayaa yiri adiga ayaa tiri waaye. Marka dhooti waxay u badan tahay khaladka inay adigu saaraan waa laga yaabaa, yacni si aadan u gelinba muran oo asaa yiri anaa dhahayba meeshase u imaanin. Waxaa muhiim zaa'ide taraagi in ay kugu dhegan tahay kaamirad dashcam ah. Midda ani aa isticmaalana hore waa idinkugu sheegay waxaa la dhahaa Garmin dashcam, waxaa jirta 55 ilaa 67. Mid alaala midda aa rabtid kasoo qaado way kuu shaqeynay. Marka adiga Garmin qasabmaan dashcam mid aad aragtid ku dhegsan kartaa si aa xaalad noocaan oo kale haddii ku qabsato aad u cadaysid in adiga dambiga iska lahayn. Marka asxaabta Ilaahay ayaa iga badbaadiyey oo attentionkaygi wuu joogay, bariga ayaa isla marka qabtay, speedna maana ku socon. Marka waa ka istaagay asaga kuma fikirin xataa tartiib wana u socda haddii aa gadaal uga dhaco jug aad u weyn, because rarka aa wada culays oo ahay 40 iyo wax, adi almost 80,000 pound ahay. Haddii aa gadaal uga dhaco laga yaabay inay jug aad iyo aad u xun gaarto oo xaalad halis oo geli lahay isbitaalka loola ordi lahay. Wuxuu ka fikiray irsaaqad oo kaliya. Marka qof walba xataa qasab maahan taraag kaliya inuu kaamera wato, haddii aa gaari yar wadatid oo kale kaamirad dashcam ku xiro, gaari yar ha ahaato taraag ha ahaato, yacni si aa isku protect gareysid. Oo hadduu boolis been kaa sheego kale waa isbiid gareyneysa aa dhahdi oo ku dhaho aad u tustid kaamirada waxay sheegay kaamirad middaa isticmaalo isbiidka aa ku socotid iyo waxay kaletooda sheegay locationka aa joogta addresskiisa iyo waxay sheegay waqtigii iyo taariikhda dhacday shilka ama wixii markaas lagugu haystaba. Marka asxaabta waa ku mahadsan tihiin, khayr ayaa idin rajaynaya videogana hadda ayuu noo bilaabanayaa. Intaan waxaa jeclaystay inaa idinla wadaago oo dashcamta aa idinla socodsiiyo kaamirada taraagga ku xiran inay muhiim zaa'id tahay. Marka guys, be safe, haddana videogeena ayaa u gudagalaynaa sidaas ayaa la socda. Waad ku mahadsan tihiin daawashadiina meel walba adduunka ka joogtaan.
أوكي صحبت الصبح من أكسن سيدا أركتان بو تي اي كان ايه تكسي بحايا ووحا جوغا جورجيا وحا نكو سعودا هرتر كان وحا كسو قاضي تينيسي وحا نمو سعودا ساد كورلينا مركا درتان صبح واي جورجيا يدحمرويا فيديو كان هلكان ايه كسي بلاوايا وانا الى أركي دونتان إلا كتاقا ماشي أرركا كود جيناي مركا يعني سببت أماشان أستاغي تراك ستوب كان وحيتاي تي ايغان وحاكا سوهر جيدو بايلات بايلات كويريا مركا مرول بو ايدو بوحسما مركا أدلاناني بات تراك ستوب يف بادن مقبطو تراك ستوب بايلو دا كويالو تراك ستوب يريا دا كويالو مركا أديا دا يو عدكتا إنا كيش دا باكن مركا أدلانا وحير عيا يغد من marka inta aad laana gaarin ayaa waxa go'aan ku gaaray in meeshan ku shaqan gareey shala galabti si aan traffic-ta laana ula dhigil gareen sababtoo ah laana traffic-teeda laana Georgia traffic-teeda zaid wa had ka ay ka baxday marka inta wadada aan traffic ku jiro saacada ay iga dhamaalahayeen waxa iska go'aansaday pilot-kan inaa iska tiigaan inaa iska istaago oo halkaan aan subax saaka ka sii bilaabo waxaan iga dhiman tariibkayga adiga 200 iyo wax yar oo mayl adiga maanta iyo shalay oo jumca ayaa soo qaaday maanta oo sabti ayaan daji doona hadii oo ilaahay karaal naqdo marka sida arkayseen diyaar ayaa waay safarka koofigay waa soo qaatay waa ka wata yaani waxa sugeynaana waa wadada in aas ka celin markaas xaafta adiga ayaa ugu maasantiin daawashada daawaneysii Somali Truck Show meel walba adduunka ka joogtaan waxaan ka codsanayaa hadii oo videogaygi hadda kuugu horeeyo iyo hadii oo san hadda subscribe ku sarnayn in aad soo xasuusatid channel-ka in subscribe aad ku dhufatid gambaleelka aad furatid si aad ula socoto hadda video cusub soo geliyo like tan ha ka ilowina sababtoo ah videoga hadii oo like badan helo waxaan idinka codsanayaa please like sir videoga hadii oo like badan helo and YouTube wuxuu sameynayaa recommendation ay u sameynaa dad badan ayo channel-ka hor video ka hor geynaya channel-ka oo waxa badan ay markaas channel-ka inoo kor u socdo oo yaani views badan helo subscribe badan helo si a community-geena yaani dadka igu xiran waa dadkayga yaani waa dad aniga igu xiran ee daawado marka community-geygu waa si a community-geena u weynaado Soomaali Truck Show kor ugu kaco like taa ka ilaawina please waxba kaama dhibeyso dhag iska sii like markaa saartid subscribe ku dhufo gambaleelkana furo marka horta dadka igu xiran way daawado subscribe ka isaar aad iyo aad ayaa u maasantiin sababtoo ah waxa gaarnay 7,000 oo subscribers guys yaani waa arin aad iyo aad qatar weyn masha Allah ah tatabo kun oo qof hadii hortooda lagu soo istaajiyo kale ma ka hor hadli kartaa aniga waa mayada u jeedo 7,000 inta subscribe ka isaaran oo dhana deertay maanta istaagaan ina hor istaago sawgo hor hadlo way ka adagta marka 7,000 oo subscribers ayaa gaarnay waxa rajaynaa inta la gaarin bisha 7aad inta ciidda la gaarin waxa rajaynaa 10,000 oo subscribers ina gaarno marka saxaabta waxaa idinka codsanayaa hadii oo channel ka subscribe ku sameeyeen subscribe ka dhaqsi si aad u gaarno 10,000 subscribe before Eid marka aad iyada ayaa maasantihiin daawashada daawaneysiin Somali Truck Show meel walba adduunka ka joogtaan ila saada video geeyna waxaan sii soconayaa waa arki doontaan ilaa meesha ararka ku dajiyo marka daawasho wacan enjoy like taa ka ilaawina subscribe ka ka ilaawina waxa ku maasantiin daawashadiina saxaabta meel walba adduunka ka joogtaan sidaas ayay la socda.
Okay, asxaabta sida arkaysaan waa layga dejiyey rarkii oo dhaagaas ayaa galay, trailer waa empty, markaa dartaana waxaa aadayaa truck stop oo aan ku qaadan doono 34 hour reset. 34 hour reset qofka aad garanaynin waxaa waaye, yacni waxaa haysataa wiigii 70 saacadood oo aad ku shaqaynaysid. 70 saacadood marka ay kaa dhammaadaan waxaa qasab ah 34 saacadood in aad meel ku nasatid si ay saacadahaaga kuugu soo laabtaan. Marka dartaana truck pilot ayaa ii jiro 6 mile, pilotkaas ayaa aadayaa. Haddii uu ilaahay karaal noqdana way ka endhigaan sabdigan, oo maanta sabdi iyo beri waxaad meeshaas ayaa joogayaa oo South Carolina waaye. Kadibna isniinta ayaa kasii bixi doonaa insha allahu, oo rarki isniinta qaadi lahay waa haystaa already, waxaana aadi doonaa insha allahu Tennessee ayaa ku laabanaya. Markaas xaarta aad iyadaya umaasantiin daawashada daawanaysiin Somali Truck Show videoga ilaa iyo halkan. Haddii aad soo gaartay waa kaaga mahad celinayaa. Kambanigan ayaa rarka dhigay, wadada ayaa ku laabanayaa oo waxaa aadaa truck stop. Marka videoga ilaa intaan haddaad soo gaartay oo aada weli like saarin oo hilmaamsan tahay, yacni dhib malahan, weli waa saari kartaa like. Liketa muhiim zaa'ida waaye saarta. Marka like dhac ku sii, subscribe hadduu ku saarnayn saaro, gambaleelka furo. Marka khayr ayaa idiin rajaynayaa. Videogan iyo videoga xiga insha allahu ayaa wada kulmi doonaa. Marka kuma santiin daawashada daawanaysiin Somali Truck Show meel walba adduunkaa ka joogtaan. Sidaas iyo nabadgelyo.